السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غاري ما انتو حيدين هايا شاكير وقابن ومعجزة يكون عدي اللوبي لو صاحبا واحد جرجر اللوبي لو صاحبا كواسي توكو نولاين جران تودا إلا يكيوين هادان حل ميل قدال دنبنا شقي واهين من نوك شقي وقراش من شركة وشقي جري متك الشركة دا يا قرسدي مركو قرسدي كبعدي صاحب كيسا يقعد سدي inuu la soo deego meesha uu degan yahay maadaama labadoodii aysan kalmaarmin. Wuu ka ogolaaday midkii ka shaqeynayay garaashkii waayahay uu dhahay waa isla wada noolaayeen. Maal maalmaha ka mid ah markaan waxaa dhacday in midkii garaashku ka shaqeynayay madax uu laga qabtay uu xanuunsaday uu guriga iskaga soo laabtay uuna kadibna qolkiisa iska galay uu iska seexday uu hurday. Guriga marka waxaa joogo gabadha iyo sidoo kaleeto wiilkii garaash ka shaqeynayay ee kii shirkadda gabadhu uu qabay saaxiibkiisu ahaa. Gabadhii marka aan Mason ku ogaan jirin wiilka shirkadda u shaqeeyo saaxiibkiisa in gurigu maalintii uu imaado kumuusan ogaan jirin waxaa kasoo hormari jiray kii shirkadda. Gabadhii marka aan waxay gashay musqushii iyadoo markaas ay sidato maradii qabayska amase ehenba waxyaala la yiraahdo shukumaankii. Kadib marka waxay soo aaday qolkeeda albaabku iska furnaa kan banaanka ma aysan xirin. Midkii garaashka markaanitii asagoo madax ka xanuunay guriga iska soo galay wuxuu markaanitii seexday sariirtiisa. Gabadhii markaanitii ayadana ayadoo soo qabaysatay waxay soo qaadatay shukumaankii ay markaanitii waxay isdhaahday baleto qolka Xasan iskaasoo shanleyso. Xasan marka waxaa la wiilka garaashka ka shaqeeyo halka Maxamedna uu yahay wiilka shirkadda uu ka shaqeeyo ayadana markaanitii waxaa la dhahaa Faadumo. Saa darteed Faadumo maysan ogeyn inuu Xasan qolka u jiifo. Xasanna markaanitii muusan filinaynin in hadda loo soo gali doono. Gabadhii markaanitii uu guriga qofi ma joogay aaminsantaa markaan ayadoo sidato shukumaankii markaan waxay ku shanleysanaysay qolka midkii markaan dumaashigeeda ahaa oo Xasan ah. Isagana markaan wuxuu iska ahaa qof iska xanuunsan wuu hurdaayey. Saaxiibkiisa Maxamed isagana wuu soo laabtay asagoo guriga kusoo laabtay oo maalintaasid iska caaginaa ama iska caajisanaa oo madaxa isagana laga soo qabtay. Markuu soo galay gurigana wuxuu arkay gabadhii oo qaaban oo ku jirta qolka saaxiibkiisa ee Xasan. Kibacdi ayagoo yar qeylinaayo waxaa markaan soo kacay saaxiibkiisa Xasan oo hurdaayo isagana waxba uusan ogeynin. Markaasuu wuxuu arkay gabadhii oo qaaban uu arkay gabadhiina markaa maysan arkinba marnabo inuu meeshaaniti markaas uu ku jiro saaxiibkiisa Maxamed saaxiibkiisa oo ah Xasan. Maxamed markuu soo galay labadooda isku arkay kana meeshu waa Xasan oo hadalkii waa Xasmay. Markuu hadlaybo kabacdi wuxuu arkay gabadhan maadaama ay qaaban tahay iyo wiilkan oo asagana dharkii iska bixiyey oo qadaral asagiina garan iyo macawis basile kuwa Xasan oo labadooda meesha ay ku jiraan. Saaxiibka markuu arkay wuu yaabay markaan gabadhii saan arkay gabadhiina oo indhooda isku dhaceen labadoodii gabadhan way qaaban tahay waxba ma jiro. Sidoo kale wiilkii asagana saas oo kale saaxiibka labadooda isku kor arkay waxba muusan dhihin banaankii iska soo baxay markaa. Gabadhii waxay la yaaban tahay Xasankii oo qolka ku jira ayadoo qaaban. Wiilkii wuxuu la yaabeen gabadha ayadoo qaaban sida intuu kusoo gashay. Maxamedkiina wuxuu la yaabeen labadan qofoodoo qaaban sida intuu isku kula jiraan. Mar walba albaxda waxaanay sameynayaa miya. Waxa qaldunoo markaasaytii Maxamed uu qaatay in meesha marukii asa u bax oo lagu sameynayo. Saa darteeda Maxamed wuu aamin waayey wax meesha ka socdo. Xasan wuu aamin waayey wax meesha ka socdo. Faadumana way aamin waayey wax dhacayo. Saa darteed qisaas marka waxaa ku dhacay saddex qof oo saaxiiba ah. Haddii aad ay ku qabsan lahayd sheekadan oo kaleeto maxaa sameyn lahayd? Aad ku xalin lahayd si aad ugu dhaadhicin lahayd saaxiibkaaga inaysan waxaan dhicin. Saaxiibkaaga aadna si aad ugu dhaadhicin lahayd inuusan inaadan xaaskiisa aadan taabanin. Waa sheeko cajiib ah oo ay ku dhacday laba qof oo saaxiiba ah ee shomilis ay ka dhexan jiraan.